ياسين حسن يوسف او كاميدا مسؤولين تمامل كشركه اسغارسينتا هرمود او لها لي ورباهينتا قرنكا صوماليا ايا فافاهين كبحيي قصارها دبته شركه اسغارسينتا هرمود او كسو غاري دوقيمي حروميهد لغو برتلمامن سدي قيبا كاميدا غوبلدا كونفورتا صوماليا ان وحيلدي اي كبود فلدي اي عيدمدا كينيا كغيسانايين حرمها هرمود تيليكوم اي كولدهاي حدود الصومالي اي كينيا حرب تاريخ ير ان ديبيدنكو خليو هوشن waxay soo bilaabatay September sanadkii la soo dhaafay iyadoo la gubay BTS ama site aan ku lahayn tuulada Khadiija Haaji waxa ku xigay dhamaase eel bande dhunto Cali Bulay intaas oo xarun marba mid ka dambeysa ayaa marba mar ka dambeysa ayaa la burburinay runtii waxayna u muuqataa in back systemica oo si systematica u target gareynaya in dhamaan xarumihii iyo facilities-kii aan ku lahayn aan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya anagoo bulsho ka badan 60,000 u fidineyna adeeg isgaarsiin oo runtii critical infrastructure ah aan waxa xusid mudan in shirkada ay kaga geeriyoodeen shaqaale runtii inta xaruntii lagu soo galay lagu dhixdilay waliba torture lagu sameeyay dad kale shaqaale kale oo ka baxsaday oo lugahooda uga baxsaday way jireen qaar ma aragtay la xiray oo muddo xirna kadibna la soo daayay way jireen intaas oo dhan waxay ahaayeen gabad fal ka dhana aan shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta hormuud waxa kale halkaas nooga burburay hanti ilaa 6 site oo kiiba uu ka koobnaa dhismihii xarunta aan qalab isgaarsiin oo kala duwan sida PTS key rectifier key and solar key and maaragtay tower key iyo connection iskii kala duwanaa iyo motor key iyo qalabkii meesha yaalay and site walba intaas iyo in ka badan ayaa runtii ku baabaay wuxuu sidoo kale yaasiin sharaxaya saameynta ka dhalatay burburkaasi xarumaha si loo geystay dadweynihii adeegyada ay u fidin jireen isagoo dhinac kale u mahadceliyay dawladda federaalka Soomaaliya sidoo uga jawaabtay baaqada loo jeediyay hormud dadkii ku noolaa aagaas aan soo sheegay runtii aad ugu tiirsanaa nolol maalmeedkooda iyo ganacsigooda iyo xiriirka ay la leeyihiin eheladooda ku nool dal iyo dibadba in hawada ka baxay waxaad ogtiin qayb badan oo kamid ah bulshooyinka Soomaaliyeed waxay maaragtay ay bilkooda ka helaan xawaaladaha dibadda looga soo diro xawaaladahaasna intooda badan hadda waxa udub dhaxaad u ah runtii isgaarsiinta haday aan lahayd in la soo xiriiro dadkii haday aan lahayd in EVC Plus looga soo diro dadkii lacagahaas runtii dadkaas waa maanta dad infrastructure haysanin ka go'ay dunida inteedii kale eheladoodii degmooyinka iyo gobolada kala duwan iyo dunida daafeeda ku noolaana ka go'ay waxaan arintaas runtii dhowr mar cabasho uga soo jeedinay dawladda Kenya oo ciidamadoodu ay falkaas geysanayaan wax sax ama aha waa extrajudicial inta shacab ah inta lagu soo duulo waliba dawladda inta ku soo duusho disho shuruucda caalamiga iyo shuruucda waddanka Soomaaliya inta way ka soo horjeedaan waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan wixii ay sameeyeen gabadfalada ee ciidamada sameeyeen magdhow laga dhiibo waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa dawladda federaalka oo runtii hadda mar hore statement ka soo saartay gaar ahaan wasaaradda boostada tiknoolajiyada isgaarsiinta waxaan ka codsanaynaa in intaas aan lagu siin dadaalka hore looga sii qaado lala xisaabtamo dawladda gabadfaladaas iyo tacadiyadaas u geysanaysa shacabka Soomaaliyeed ee hantida gaarka runtii waxaad ogtiin isgaarsiintu bulshada Soomaaliya waxay u tahay critical infrastructure oo ah udub dhaxaad runtii ganacsigooda iyo nolol maalmeedkooda iyo xawaaladahooda intaba la isku weydaarsado shacab aad u fara badan oo ku nool deegaanada miyiga fog ee gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahday caqabado iyo adeeg xumo tan iyo markii la burburiyay xarumaha shirkadda isgaarsiinta hormuud ay ku lahayd xuduudda Soomaaliya Kenya Cali Abdulqaadir Cali telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho